rajooyinka waaweyn ee madaxweynaha Soomaaliland guusha ku gaari karo ayaa waxa kamid ah aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland ka hesho Itoobiya iyo heshiiskii safgarad oo si rasmi ah loo kala saxeexdo sida ay la wareediyo hoose xuquuqal u sheegeen madaxweynaha Soomaaliland ayaa digniin u diray kama dambaysa dowladda Itoobiya taasi oo lagu dardargelinayo heshiiskii safgarad inta aan doorashadu dhicin dowladda Itoobiya waxa ay kaga soo jawaabtay fariintaasi talaabadii ugu horeysay inay qaado si weyna waxa uu qaban qaabinayaa diblomaasiyiinta Soomaaliland in heshiiskaasi inta aan doorashadu dhicin la mindirhoortayo hadaba heshiiskan saxiixiisu ma ku suurtageli karaa muddo ka yar 4 toddobaad oo doorashada Soomaaliland ka dhiman waxaynu ku ogaan karnaa talaabooyinka hordhaca ah ee ay dowladda Itoobiya qaaday hadii uu heshiiskan suurto galo intee in leeg ayay u horseedi kartaa madaxweyne Biixi guusha doorashada warbixinteenna ayaynu ku falanqaynaynaa qodobadaasi raaga waqtigiisii dhaafay ayuu noqday heshiiskii safgarada madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay kala saxeexdeen sanadkan bilowgiisii kaasi oo muddadaasi aan loogu talagelin hase yeeshee dhinaca dowladda Itoobiya cagajiidka yimi iyo xiisadaha geeska ay kalifeen inuu toban jisado isaga oo aan waxba laga fulinin Soomaaliland ayaa si weyn ugu dadaalaysay heshiiskaasi oo qiimo weyn ugu kacayay inay kala saxeexdaan dhinacyadu hase yeeshee waxa suurtagalay galaangalo siyaasadeed iyo isbeddello waaweyn oo heshiiskan uu Soomaaliland u horseeday marka loo eego dhinaca caalamka meeqaamkii ay ka joog iyo isdhexgalka Itoobiya iyo Soomaaliland ee dhinaca ganacsiga kor u kaca dhaqaale ee dekedda berberaha oo haatan isaguna si weyn isu beddelay kaasi oo ay dowladda Itoobiya horseed u tahay ayna ula soo wareegtay adeegyadii ay kala soo degi jirtay dekedaha kale laba qodob oo libinta doorashada u horseedi kara madaxweynaha Soomaaliland ayuu mid ka mid ah yahay heshiiska Itoobiya iyo aqoonsigu kaasi oo in badan ay ku dadaalayeen diblomaasiyiinta xukuumaddu in heshiiskaasi si dhaqso ah loo kala saxeexdo si uu dhinaca kulmiyana libinta ugu horseedo balse arrintaasi xusul duub iyo isku dayo badan oo ay ku suurtageli weyday ayaa jira toddobaadkiina soo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa isaga oo sida fariin madaxweyne Biixi uu sii faray taasi oo ahayd in madaxweynuhu uu dowladda Itoobiya shuruudo ku xiray sheegayna haddii doorashada la dhaafo oo uu isagu dib u soo noqdo in heshiiskaasi uu ka baxayo oo Soomaaliland aanay suurto gelinaynin maadaama uu 9 bilood marayo bishii 10aadna lagu jiro muddadaasina ay tahay mid aad ugu badan heshiiska noocan oo kale ah madaxweynaha ayaa sidoo kale u sheegay waqti doorasho inay Soomaaliland cagaha la gashay wax badanna uu taraayo xisbigiisa iyo soo noqoshadiisaba heshiiskaasi oo la kala saxeexda dowladda Itoobiya ayaa fariintani markay gaadhay waxa ay qaaday talaabo ay ku muujinayso fulinta qayb ka mid ah heshiiskii safgarada ee Soomaaliland iyo Itoobiya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland uu dhagax dhigay safaarad weyn oo qasri ah oo ay ku yeelanayso Soomaaliland magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ila wareediyada xuquuqal helayso ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan la dhirindhirinayo sidii heshiiskaasi loo kala saxeexan lahaa isaga oo mindirroortayn ah muddadaasi 28-ka casha ah ee doorashada ka horreysa inta lagu guda jiro heshiiskani oo ahaa mid baaxadiisu weyn tahay labada dhinacbana qiimo weyn ugu kacaya ayay adag tahay in muddadaasi yar lagu soo koobo sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha diblomaasiyadda iyo heshiisyada dowladaha dhexmara u dhuun daloola hase yeeshee diblomaasiyiinta xisbiga kulmiye iyo xukuumadda ayaa si weyn ugu dadaalaya in heshiiskaasi muddadaasi lagu kala saxeexdo waxaana suuragal ah haddii ay Itoobiya ballanqaadkeedii fuliso in taageerayaal tiro badan oo aan hore u taageersanayn madaxweyne Biixi ay u codayaan 13-ka Noofeembar oo ay haatan inaga xigaan dhowr iyo 20 casho oo keliya wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.